taliyaha ciidamada Israa'iil Afif Kujafi ayaa gudiga xiriirka arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka Israa'iil waxa uu sheegay si looga baaqsado khataraha nuclearka ee suurtagalka ah ee Iran kaga iman karaya maamulka Israa'iil in ay ciidamadu u sii kordhinayaan dadaalada ay ku qorsheynayaan weerarada xarumaha nuclearka ee Iran lagu qaadi karayo mustaqbalka. Waxa uu sheegay in Israa'iil hadda isu diyaarinayso inay wajahdo Iran si kafool kafool ah. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa Israa'iil ee Times of Israel oo soo xiganaya Kujafi ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyay gaashaandhigga ay ciidamada awood u sii doonto inay ka jawaabaan hanjabaadaha kala duwan ee ka dhanka ah ee dhanka Iran ka imanaya. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in hadalka taliyaha uu ku soo beegmayo xilli la filayo in ciidamada cirka ee Israa'iil ay dib u bilaabaan tababarkii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen weerar ay ku qaadaan xarumaha nuclearka Iran. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Afif Kujafi waxa uu bishii Janaayo ee sanadkan uu ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyay in ciidamadiisu ay sameeyaan qorshayaal suulagelin kara weerar lagu qaadayo xarumaha nuclearka ee Iran. Israa'iil waxa ay sheegtay in barnaamijka nuclearka ee Iran uu khatar weyn ku yahay ammaankeeda, iyadoo arrintan si dhab ah u qaadatay, waxayna bishii hore ay ku dhawaaqday inay balaayiin dollar u qoondeysay barnaamijyo looga hortagayo nuclearka Iran oo sare u kacaya khatartiisa ku aadan Israa'iil. Kulan ay yeesheen gudiga arrimaha dibadda iyo difaaca Israa'iil waxa uu taliyaha ciidamada ee Kujafi uu sidoo kale uu sheegay khatarta Israa'iil iyo wadamada kaleba ku soo wajahan taa uu ula jeeday barnaamijka nuclearka ee Iran. Waxa uu intaa uu ku daray sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Israa'iil inay jireen howlgallo ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay cadowga bariga dhexe sanadkii la soo dhaafay, balse ma uusan faahfaahin waxa uu cadowgaasi ula jeeday. Hase ahaatee, waa ay muuqatay inuu kala dan lahaa Iran iyo xulafadeeda gobolka oo ay ka mid yihiin kooxo jihaadiyiin ah oo Israa'iil colaad kula jira. Waxa uu ka digay in haddii maamulka Israa'iil loo hanjabo ay si xoog ah uga jawaabi doonto haddii ay hanjabaadaasi ka timaado marinka Gaza ama sidoo kale waqooyiga. Hadalka taliyaha waxa uu ku soo beegmayaa xilli la filayo in wadahadallada barnaamijka nuclearka ee Iran uu dib u furmo dhammaadka bisha November, iyada oo dhinacyada wadahadalkaasi ka qayb qaadanaya ay ka mid yihiin dalalka Britain, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Iran iyo Israa'iil weli dagaal toos ah ma uusan dhex marin oo aan ka ahayn in hanjabaadaha wada ay isu mariyaan, balse Israa'iil ayaa lagu eedeeyey dhowr howlgal oo sirdoon oo ka dhacay gudaha dalka Iran in iyadu ay ka dambeysay. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa dilkii Mohsen Fakhrizada oo ahaa madaxii barnaamijka nuclearka ee Iran, kaasi oo lagu dilay weerar muran dhaliyey sanad ka hor. Iran waxa ay dagaalyahanno u dhashay dalka Afghanistan u dirtay Suuriya oo xuduud la leh dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil, waxayna taageertaa kooxda siyaasadda iyo militariga kulansatay ee Xisbullah oo dagaalo ba'an la gashay Israa'iil bilowgii qarnigan. Sanadihii la soo dhaafay, ciidamada cirka ee Israa'iil waxa ay duqeymo u geysteen maleeshiyaad ay taageerto Iran oo ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Suuriya oo ay taageerto dowladda Iran, iyagoo sidoo kale dagaal la galay ururka Xisbullah oo taageero ballaaran ka hela Tehran. Xisbullah waxaa lagu xasuustaa dagaalkii uu sanadii 2006 uu ku wajahay Israa'iil, kaasi oo fadeexad baan u geystay ciidamada Israa'iil, kuwa uu ku faani jiray inay ahaayeen awoodda ugu sarreysa bariga dhexe, ayna ku qalabaysan yihiin qarab casri ah oo dowladaha reer galbeedku ay ku taageereen. Haddaba waxaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa haddaba halkan waxaynu idinkula wadaagaynaa saddex qaab oo ay suuragal tahay in Israa'iil ay u weerarto barnaamijka nuclearka ee Iran, waana qaababka ugu macquulsan oo ay suurtagalka tahay in weeraradan loo fuliyo. Haddii ay sidan u fulaanna, waxaa suuragal ah in laga takhaluso barnaamijka nuclearka ee Iran. Qaabka koowaad ayaa ah weerar muuqda. Warshadaha soo saara kiimikada laga sameeyo hubka nuclearka ee Iran ma aha kuwo ka samaysan bir oo markasta waxa ay la mid yihiin warshadaha kale ee caalamka. Inkasta oo keydkooda hoose uu ku jiro dhulka hoostiisa, haddana warshaduhu waa kuwo ku yaalla dusha sare ee dhulka, waxaana suuragal ah in lagu weeraro weerar toos ah oo istaraatiijiyadeed iyadoo la adeegsanayo daraasado waaweyn oo istaraatiijiyadda ciidamada Israa'iil sare u qaadi karaya. Waxaana diyaaradaha duqeymaha culis fuliya ee Israa'iil ay haysato oo Mareykanku uu taageero siinayo ay garaaci karaan xarumahan, iyadoo si toos ah madaafiicda diyaaraduhu ay ugu dhici karaan ama gantaalo laga soo gano gudaha gujisyada badda hoosteeda yaalla. Tusaale, warshadda Natanz waxay u nugushahay in lagu weeraro bambooyinka waxyaabaha adag burburiya ama dhulka hoostiisa u sii gudba.
تسال أحان لبابن بقو نو عاس أح أيا لو أدكسن كراسي مدو هوري أي او قدطن لبادنا أي قده او قصي داعدو و حتى او قيران أي قارسي سو قلب كجعسن أي نيوكليركا او مركلا دقاجيو عمد داريما قرحيار إستاقو سيلا بقرحيا تاسي او ورشيطة قبي أحان بباب إنكرتا لكن إيران waa wadan dhul ahaan ballaaran oo leh warshadaha nuclearka waxa ayna ku fidsan tahay dhul baaxad leh warshadahoodu waa kuwo inta badan aan la garanaynin xilli hore oo sanadkii 2012kii ah ayay khubaradu waxay sheegeen in warshada lagu bacrimiyo uraniumka ee furda la yiraahdo ay ku aasan tahay dhul hoos u qodan 8 mitir oo ku sii dhex jira buuro lagana yaabo in xitaa aysan waxba u dhimi karin baboonyinka aadka wax u burburiya ee uu Mareykanku kaligiis u haysto hoos u qannaanta warshada fardo waxa uu ka ilaalin karaa bambooyinkaasi laakiin kama ilaalin karo dhul gariirka ay sababaan bambooyinka kiimikada ah ee la adeegsan karayo nooca labaad ee lagu horjoogsan karayo barnaamijka nuclearka ee Iran ayaa ah in la weeraro dadka arintan hadaba Israa'il waa ay wadaa oo waa ay socotaa sirdoonka Israa'il ee loo yaqaan Mossad ayaa ah shabakad qeyr caadi ah waxayna ka sameysatay gudaha dalka Iran kooxo isku xiran waxaana halkaasii uga shaqeeya xubna aad u hela xogaha muhiimka ah xogta ay helaan waxa ay gaartay heer ay ogaadaan wax waliba oo ku saabsan seenisyahankii darajadiisu sareysay ee militariga oo lagu magacaabi jiray Muxsin Fakhri Ziyada gaar ahaan markii uu kolonyo aad loo ilaalinayo uu ku mareeyay waddo ku taala bariga magaalada Tehran 27kii bishii November ee sanadkii hore isla maalintaasi ayaa la dilay seenisyahankaasi dadkii weerarka ku qaadayna waxaa taakataako ay la socdeen meelaha uu marayay iyo daqiiqadaha uu ku beegnaa warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxay sida seenisyahanka loo weeraray maalintaasi Iran waxa ay sheegtay in dilkiisa loo adeegsaday qori daran doori u dhaca oo laga hagayay sateleedka ilaa wareedyo kalena waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay fuliyeen xubno ka tirsan sirdoonka Israa'il oo isla markiiba baxsaday welina aan gacanta lagu soo dhigin siday ahaataba Fakhri Ziyada oo loo yaqaan inuu waha aabihii barnaamijka nuclearka ee Iran sirdoonka Mareykankana ay sheegeen inuu horumarin ballaaran uu gaarsiiyay aqoonta ay Iran u leedahay samaynta hubka nuclearka waxaa lagu guuleystay in la khaarijiyo Israa'il si rasmi ah uga maysan hadlin cidda dilkaasi ka dambeysay dhacdadaasi ka hor intii u dhaxaysay sanadii 2010kii ilaa 2012kii afar seenisyahan oo ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn kuna hawlanaa barnaamijka nuclearka ee Iran ayaa lagu dilay gudaha waddankooda qaarkoodna waxaa dilalkooda loo adeegsaday gawaari warxaha qarxa laga soo buuxiyey sidoo kale Israa'il ma aysan xaqiijin mana aysan beenin in ay seenisyahanadaasi iyadu dishay laakiin dilalkaasi waxay cadeynayaan in kuwa fuliya dilalka qorsheysan ay howlgalladooda ku guuleysan karaan iyadoo amniga dowladdu uu aad u sugan yahay ayna meesha ay ka saari karaan ragga maskaxda u ah sida Iran ku gaari lahayd in ay si dhab ah u soo saarto bambada ugu horeysa ee nuclear ah qaabka saddexaad ee Iran looga curyaamin karo soo saarista nuclearka ayaa waxa uu yahay weerar dhinaca internetka ah waxaa jira dagaal hadda socda balse aan lagu dhawaaqin oo dhanka internetka ah waxa uu dagaalkaasi u dhaxeeyaa Iran oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo ay ka midaysan yihiin Mareykanka, Israa'il iyo Saudi Arabia sanadkii 2012kii qalab yar oo qarsoodi ah ayaa lagu rakibay kombuyuutarada barnaamijka nuclearka ee Iran lagu hormariyo sidaasna waxaa lagu la wareegay maamulka barnaamijkaasi iyadoo Iran aysan wax war ah ka haynin muddo sanado ah ayaa dib loo dhigay horumarkii laga gaari lahaa bacriminta nuclearka Iran gaar ahaan warshada Natanz weerarkaasi dhinaca internetka ah waxaa la soo tabiyay inay ka dambeysay Israa'il inkastoo la rumaysan yahay in weerarkaasi ay iska kaashadeen khubro isugu jira Israa'il iyo Mareykan Iran durba way aargoosatay waxayna ku guuleysatay inay qalab si qarsoodi ah ugu rakibto hanaanka lagu hago warshada saliidda soo saarta ee Sacuudiga taasi oo kala wareegtay 30,000 oo kombuyuutar talaabadaasi waxay Iran khalkhal ay ku gelisay guud ahaan wax soo saarka saliidda Sacuudiga